taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliland ayaa maanta ka qayb galay bandhig wax soo saar ay ku soo bandhigeen ciidanka asluubta ee gobolka Awdal. Qalabkaasi oo loogu talagalay in la dhigo guryaha, kana kooban sariiro, kabadho. Qalabkan wax soo saarka ay sameeyeen maxaabiista ku jirta jeelka magaalada Borama ayaa waxa ka qayb galay barasaabka gobolka Awdal. Mayorka magaalada Borama Salaadiin Ganacsato iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidanka asluubta heer gobol iyo heer qaranba waxaan ugu horeyn halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Awdal Siciid Xuseen Caynaan, kana waramay ujeedada ay ugu talagaleen qalabkaasi. Ujeedada koowaad dib dadkiisa ugu dhex noqdo una wixii ku dhaqmi jiray una ku dhaqmi annagana waa nootan oo kii lagu soo noqonayo laguma soo noqonayo. Dadka magaalada dadba u tahay dadkeennana oo daynankiisii kadeeday markuu isagoo farsamo yaqaan halka laga soo baxo isagii buu wax u taraya. Waxa weye waxaan doonaynaa inaan suuqgeyn inay noqoto suuqa dadka ganacsatada waxay nagu yeernay haddii lanaga alaa fiicnaado kuma jirno. Sidoo kale waxay isaguna halkaasi ka hadlay maayorka magaalada Borama Saleebaan Xasan Xadi, kana dhawaajiyey in wixii qalab xafiis iyo qalab guriba ay ka iibsan doonaan ciidanka asluubta. Nin walba rool buu leeyahay ka dowlad hoose ahaan. Balaanka noo qorshaysan waxa weeyaan inaan maamul daadijin samayno oo afarta xaafadoodba aanu xafiisyo ka furno, qalabkii xafiisyada ah inaan idinka idinka qaadano hadduu la helo. Sidoo kale waxay isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Axmed Xadi Sidci, wuxuuna ballan qaaday inay ka gacan geysan doonaan qalabka ay sameeyeen ciidanka asluubta. Muhiimaddu waxa weeyaan tani maanta runtii alaabta quruxdeed iyo nidaamkayga wada xisaan runtii anoo alaabo badan baan ku leeyahay, alaabo xafiiska ah iyo qaar kaloon baanayba waan ka dalbadnoonaa idinkuna inaad ka dalbataan weeyaan. Taliyaha ciidanka asluubta Maxamed Xuseen Faarax Xiiran oo halkaasi ka hadlay waxaan aadaladiisii ka mid ahaa. Waxaan jecelnahay inaan ka dhigo in dhalinyarada meesha ku xidhan inaanay ciqaab noqon, inaanay cil noqoto. Saan jecelnahay inaan ka dhigo laftaday noo daayo kubuubin haareer buurmaha. Waxaan leenahay in la shaqeeyo, la isku tashado, hay-ado waxba inuu keeni maayaan. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Salaadiin Waxgarad iyo qaar ka tirsan hay-adaha gacanta ka geystay hawshaasi ay bilaabeen ciidamada asluubta ee gobolka Awdal, una hambalyeeyay wax soo saarkaasi ay soo saareen ciidamada asluubta ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxay isaguna halkaasi ka hadlay mid ka mid a maxaabiista qalabkan sameeyey, wuxuuna sheegay in arrintanay ka faa'iidaysan doonaan marka uu dhammaaday xukunkan si ay ugu shaqaystaan. Oo hodan caafi TV-ga qaranka Borama.